tu jareer weyn in ka dad walba inta ku midaysanya si salaami midin ku horeeyay ITF oo jigna ma ka dheerayo in kiyaab tan grishna ku ko dolilay marka maalanta iridiye barnaamijki may bilaawno fadoyne jareer weyn fanaaniinta jareer weyn oo meel walba joogan maanta ay mahadelino fadoyne walaalahayn ku bi garab kayn suroogsiden oo barnaamijkan waqtigu una saas aasni qofti G5 la daaw saas aasti oo anan garab shee roogsidi oo maalanta iridiye waqtun dhalinyarada waydiinana wali hada geegu noos qayb gali garab kayn suroogsiden oo kamad ayaga un weerno fadoyna marka eti etni dhigansada fanaaniintasna Fanani intas na kamit ayang adi mana please help us welcome Alfanan Dufan and Alfanan Moha all the way from Wisconsin Milwaukee. To the man tina ada ni wa salame. Ay gawo sido kala be black dina love adat u masin tisi kuruh ba iso the way sen. Oh hai na merki kuwat imahan merki lawat na merki sedahan na mahan. Anoo hadalkan aan ka sii dheerahaynin hadal badan waxaa leeyahay ma buuxsho gabadhaan walaasheena garabkeena soo istaagtay waxay rataa anaga hormarkeena hormarkeena ay rataa anaga maxaan la rabaa marka doon in ayada garabkeeda aan buuxino aan buush gareyno wax shilinka nila ma baahna idinka waxaa kali ay u baahan tahay inay garabkeeda la istaago oo la buush gareeyo taas kali umbay u baahan tahay marka markii hore aan ishee hadalkan mar uu hadalna kuma feenay waxaan isku fiicanahay microphone inaan qabso inaan heeso kaliyani hadal aan leedii I'm from all the way Wisconsin aan ka imaaday dadka waxay jiraan magaalada kima ayada afrikaad waxay ka imaaday Texas aan ka imaaday sidoo kale wiil kale ay noo joog ayayna Texas ay ka imaadeen wiil kale ajina ayayna gabdh kale ajina oo state kale ay ka imaadaan way jiraan marka maxaan la baahanahay marka duwa oo fanaaniintii oo kale oo dadkii ku nool Ohio Columbus ina si qurux badan aad u soo dhaweysiin fanaaniintii kornaygu imaadaan iyo dadkii shacabkii wixii dhammaan sembern waxa waaye aniga time-ka is important ma fahad marka hadalka marow inaan ku sii dheeraado ani walaalkii Dufan wax Dufan iyo Alfanaan Moha intuu nisiin ku biirni barnaamij iyo siin weydiino fadoyno oo kamid ay horta midi koowaad ku mahadsantan maadaama isan geega oo xafladan nilisa qayb galeen eetiyeedan kuma santan wana ku faraxsanne marka may siin weydiyo fadooye geega barnaamijkan una gabani may fine ka dhibtan fadooytan like kubi ad geega fanaaniinta da sobehen garabkun ahaayn gadaalin soo haayo absida geega ka jirta may ka dhela hayten may jawaab la hayten encouragement amal wallahi hartu haway mar hore hadlay si hore nii sheegay hadal lama saarnaan karo ilaa qofkii maanta aniga oo inta state-ka aan soo fulnay as u jeedo amna daawan doono asna waxa uu rajayn doonaa berito inuu garabkan soo istaagi doono Alfanaan Dufan adana mayna dhedoont dhalinyarada walka dheb oo absada geega daartii barnaamij injeedii dhiirigelin ama leetay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa idin salaama dhammaan walaalahayga kasoo qayb galay caawo xafladdan yar aynoo soo qaban qaabaysay walaashayna ay gaawo oo naaga amaatay state-ka kaleento from Texas we all know Texas is not here ay gaawo aad ayu aad ayaan horta kaaga mahadcelinaynaa and I know Columbus is your house marka welcome to Columbus insha Allah markii intaas meesha aga baxay mid kaleento and dhalinyarada waxaan ku goobaabinayaa and funk waa meel furan and kulay hadda anaka hortiina jirnaa waxaanu diyaar u nahay 24/7 waxyaabihii fanka aga baahataa inaan idin ka caawino dhankastay noqoto en wax maanta ka baqitaan oo meeshaan hadda oo laga cabsado en way anaka bilaabayni fankan aan bilaabayni ma jirin
ninki xusuusta aniga shakhsi ahaanteed markaan fanaagnimada aan soo bilaabayay telefoona sheegaysa war cd hataa ma jirin cd teebaa aan ku heesayna teeb teebaa raadi la gelinay muusig teebkaas ku duubin teebkaas intayn dhex gelina aan ku heesayni markaasaa ninkiina arkay waxaas leeyahay dadaa naga horeeyey dadkayna ma ahayn maxaa sheegaya lagu dhacday marka maanta fursadaaba haysatiin oo dad walaalihiina idinka soo horeeyaan oo maanta garabkiina taagan marka waa idin sugeynaa amaada tuufaan hal hees nin ku tuuran haday saaxiibkaygii ruma iyo codadkii macaanaa balan tuufaan iyo kiini moha nigay suwacad shabka Sana dadan asusun kusugunahaye